Assalamu alaikum guys. You are Jim Carlos Ava. Jim Carlos Ava Vanta. Our video in Kiso Cemento in America. Ila Sada, Ila Sada. So look at a video, click a mouth, I will hit in donor. It's happy the Jim car. Kiala guys, guys.
waana kana asxaabti aan islahayn waa isla soo training gareynayna kulley waad aragtaa waa kana kulley waa kasoo dhammaanay jimka maasha allah rag waa ku wanaa maasha allah cabdiqaaliq iyo maxamed deeq sidoo kale bashka bashiir walaalkiina bashka bashiir ay maxaa leedihin kelmadee bashiir waxaa leenahay youtube ha lagu soo yaco sax channelka halaas on the way guriga loo socdaa